السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشيد الصومالي ملك السود دوني ذيك الجوكتان تاني انتي بربربر كدالك انه هو يو كد عايد بدوينها الصوماليات اي قرع ستلو بضان اي كونو لدالك كينيا اي وحا اي بلابين ان اي قريق ووين او عصرية او نلوشان حاتر انو كونو الله اي لجان قاضية ان اي كدسان كواس او صومالي فرا بضان اي كفايتي عاو برنامش كان وحا نكو ايجي دونا كمبنيغ او قوين ايست افريكا او لن اي قريها كدسة ايست افريكا قارحان كينيا oo minnaar la yiraahdo Homes ayaan waxaan weeyinaa guryaha ugu dambeeyay ee naqshada cajiibka ay soo bandhigeen kuwaas oo daboolaya baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dunida ku nool inaad investment gashato haddii doonaysid oo guri aad markaas lacag gashatid iibsatid ama lagu kireeyo ama aad degtid ama holiday aad u tagto ku raaxaysatid ama ahli qaraabaha ku degaare kambanigan ayaa baahidaas oo dhan ka haqabtiraya culimada ugu waaweyn dalka Kenya ee ugu caansan ayaa markaas gundhigu ah dad la aaminsan yahay weeye baaritaan fara badan ayaa ku xaqiijinay in ay maaragtay yihiin kambaniyada ugu waaweyn kambaniga ugu weyn isla mar ahaantaasna guryaha ugu casrisan soo bandhigay haddaanu nahay Brit Somali TV na waxaanu go'aansanay maadaama ay bulshada wanaagaas u hayaan inaanu soo bandhigno xaligaa baled Ingiriiska joogtid inaad Mareykanka joogtid oo aad doonaysid 3 qol 4 qol 5 qol 2 qol in aad garatid oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin waxa ka daran jiimkii iyo malcaamadii iyo masaajidkii ayaa ku dhex yaalla guryahaas ayaanu eegaynaa muuqaalkan waxaana barnaamijkan martii ugaar uga mahadcelinayaa maamulka ugu sarreeya shirkadaas sheekh liban cali iyo weliba sheekh cabdiraqiib axmed oo ayagu haatan dalka kenya ku sugan oo aan jeclahay barnaamijkan inay igala qayb qaataan intaanu kuguda jirno waxaad arki doontaan taleefano iyo weliba guryihii oo midba midka kale uu ka qurux badan yahay labadoodaba ila soo dhaweeyo waan soo dhaweeyay labadiinaba ma sha Allah waxaan ku horeynayaa sheekh ku horeynaa jiilaha hay ilaahdo sheekh soo dhawo waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo marka horeysa kambaniga ama shirkadan bal guryahay soo dhistay iyo say ku soo bilaabatay warkeeda la sii بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد إلهي تبارك وتعالى بمهد إسكالي أولا عبد الحفيظ وآد بانكو سلامي مركو هوريسو دوين تان نسو دويسي سيداد نسو دويسي سؤاش آدي ويديسي وكمبينيغا كان منار هوبس dalka Kenya wax ka dhisa runtii waa kambani oo kamid ah kambaniyada Soomaaliyeed marka wadankaanu mashruuc la xal ka wadnaa wana rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaanu ballaarinno mashruucdan geeska Afrika iyo gobollo kala duwan iyo dal iyo dibadba aan gaynno mashruucda kambanigu hadda muddo laga soo bilaabay ilaa 6 sano ku dhowbaaba uu wadaa muxuu ahaayey mashaariicda uu ku dhex jiraa sida rasmiga hadda uu shaqeynayo uu shaqo galay intuu hadda dhismaha waday mashaariicda uu wada mashaariic dhammaatay oo cabdixaafid uu la degan yahay mashaariic muxuu ahaayey hadda gabagaba ah mashaariic muxuu ahaayey meel dhex maraysa iyo kuwo bilow ah intaba uu leeyahay waxa weeye waxaanu ugu talagalay run ahaantii maalmahan dambe dadka qurba joogtu meel kastoy ka joogaan daafaha dunida ubadkii markii dhibaatada lagu kiciyey dad badan baa nala soo xiray oo guryo raadinaya annaguna waxaan ugu talagalay guryahaasu inay noqdaan guryo dadka imaanaya ku level ah laana dadku markay imaanayaan Afrika nolol umaysa soo doonan in waxa ugu weynay la soo carareen waa ubadkii waay ubadkii haday la soo carareenna waa in meeshi masaajidkii iyo madarisadii iyo meelay ilmuhu ku ciyaaraan iyo hoygii iyo adeegii supermarketko iswata in loo dhiso saasaan ugu talagalay haddii ilaahay raadada mashaariicda hadda aan wadno way hay aan aad iyo aad u mahadsantahay boqolkiiba boqol waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo dabcan kambaniyo fara badan oo ayaa ka jira dalka Kenya kambaniyadu waa kan ugu weyn markaad eegtid East Africa oo dhan
hadda waxaad noo sheegtay meesha wax ka soo bilowdeen iyo standardka ama naqshadeynta guryaha casriga ee bulshada qurbaha ka imaanaysa, dhaqaalaha haysata, ubadkoodii kala soo cararaysa, waxyaalaha aan wanaagsanayn ee markaa la barayo, oo wixii ammaanadii ugu weyneyd ee Ilaahay uu ku ammaanaystay Islaamka kadib kala soo cararaysa inaad guryo noocaas u dhisaysaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad kaloo soo wadaan mustaqbalka dhow, haatan inta socota iyo inta dhammaatay ka sokow? waxa weeye Cabdilatiif, Cabdi, waxa weeye kolka u horeysa mashaariicda hadda aan wado, waxaa jira laba mashruuc oo waaweyn oo laxaad leh oo mashaariicdii hadda dhammaaday iyo kuwa sii dhammaan raba ka dambeeyey oo aanu ugu talagalay bayac dhimis inaan bixinno muddo 4 bilood ah, oo aad ku aragta meelaha ay ku qoran yihiin Golden Days-ka ama 120-ka beri bayac dhimis laxaad laan samaynay oo guryaha muxuu ahaa ay hoos ugu dhignay beecoodii. Mashaariicdaasaanu hadda ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan, runtii dad aad u tira badanna waa ay ka faa'iidaysteen. Waxa weeye waxyaabaha hadda aan isleeyahay waa uga duwannahay dadka wax dhisa, waa 2 qaybood. Guryaha aan dhisaynay Islaamikali, horta waxaan u dhisnay masaajidka inaan 2 qaybood ka dhignay oo rag iyo dumar la kala xidhay, meelay dumarku ku cibaadaystaan, gaar ahaan taraawixoho kale. Iswiinbuullada rag iyo dumar baan ka dhignay, jiimta oo kale rag iyo dumar baan ka dhignay, madarisada oo kale iyaduna wiilal iyo gabdhaan ka dhignay, waa ilaa 6 qol, 3 qol oo wiilal. Marka waxyaabahaas, qaybtaas horta Islaamikali aan uga duwanahay oo naanu isdhexgelinin bulshadii sida diintuba u kala saartay aan u kala saarnay. Qaybta kale dhismahana, kambani kale oo Turki ah oo shirkad annagu aan samaynay oo Turki ah yaa wax dhisto, waxaan isleeyahay xagga tayadana waan hagaajinay. Qaybta saddexaad oon isleeyahay iyaduna muxuu ahaayey, waad ku horeysaan, waxaa ka mid ah waxaan bixinaa muddo 4 sanaan qofka siinaa oo ribana la saaraynin, oo haweenkii ayuutada ku jiray oo dhan baa ka faa'iidaysanayay. Waxaa kaloo dadka inta badan ku baraarujiyaa guryaha aan dhisayno masaajid waaweyn oo ilaa 400-500 oo qof ku tukan kartaan hoosta ka samaynaa. Labadan mashruuc ee hadda lixaad kale waaweyn, qofku markuu guri gato, guri adduun buu gatay, isla masaajidkaas hoos laga dhisayana waxbuu ku darsan karaa oo isna guri aakhara ah. Ilaa nebigu wuxuu yidhi, man banaa beytan bana allahu lahu beytan fil janna. Yacni qofkii masaajid Ilaahay dhisa, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisa. Marka waan isku dhex wadnaa wixii oo dhan. Waxyaabaha dhowrka aan isleeyahay hadda bulshada waad u haysaan oo faa'iidada waad kaga duwan tihiin kambaniyada kale idin garab socda. Aad iyo aad baa u mahadsantahay 100%. Waxaan jeclahay Sheikh Liibaan inaa u gudbo oo asagoo laftigiisu qaybta suuqgeynta looga warrami doono. Sheikh Liibaan, aad baan kuusoo dhaweynaya. waa dhowa cabdi xaafid, ilaahi ku barakee, jazaak allah khayr. Hadhowna waa gartay sheekh. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan kambanigaanu ma ahan kambaniyada yaryar oo markaa hadda soo kacaya. Kambanigii ugu weynaa ayaad haysaan. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ee isha gaarka idinku haysa doonaysa inay ubadkooda u badbaadaan, oo ognahay caruurta Soomaaliyeed ee Kenya joogta diin iyo maadiba inay culimmada Soomaaliyeed ay ka dhiseen iyo bada qalinleydaba walwalka ka haya cobadkoodii la dhaqan rogayo doonaya inay markaas halkaa guryo ka dhistaan, ay ku nastaan, ku raaxaystaan, kareystaan. Maxaad ugu talagasheen oo hadiyada ood leedahay war kusoo dhawaada guryahan casriga ee kuwa Ingiriiska iyo Maraykankaba ka qurux badan? Maasha allah, cabdixaafid, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aadna waa ugu faraxsannahay inaan fursadan qaaliga aan ka faa'iidaysano aanan u soo gudbino bulshada Soomaaliyeed waxqabadkeena iyo waxtarkeena, maadaama kambanigeena uu yahay kambani ku lagu aasaasay waxqabad iyo waxtar iyo diinba. Waana salaamayaa adiga iyo dadka akhyaarta kugu xiran. Fursadaana aad baan ugu faraxsanahay haddaan aaminaara inaan kaga faa'iidaysano bulshada, inaan usoo bandhigno waxqabadkeen iyo waxtarkeen. Sida ogtahayba cabdixaafidow,
maanta dadku waxay rabaan dad ay la macaamilaan ama dad ay ku darsadaan ama dad ay aaminaan. Annaga waxayna ganacsi kariimo waxaa ku salaysan diinti, waxaa ku salaysan ammaanadi, waxaa ku salaysan hufnaanti, waxaa ku salaysan midnimadi iyo sinaanshadi. Markasta waxaan rabnaa inay fursadahan qaaliga ee dadka ka faa'iidaystaan. Markastana halqabsigeenu waxaa waay si fudud hanti ku yeelo adigoo lagaa dareemin adigoo aad dareemin dhib badan iyo adigoo aad dareemin tabac badan. Waxaan uga doonaa shirkadaha kale, shirkadaha kale waxay bixiyaan 2 sano ayay dadka baymanta siiyaan, laakiin annaga waxaan siinaa 4 sano. Shirkadaha kale waxaan uga duwanahay dadka furaha ma siiyaan, mana guddoonsiiyaan guriga ayagoo lacag deyni ku leeyihin. Annaga waxaan uga duwanahay qofka waxaan furaha siinaynaa asagoo deyn ku leenaa xoolaheen wili u haysto. 2 sanaba hadduu baymantiga baxsho 70% ee lacagtiisa gaarto, qofkaas furaha la siinayaa. Kii joogay gurigu degaya asagoo degan ayuu lacagta wuxuu u yaryareynayaa ama u bixinayaa sida asagoo kira bixinaya. Kii maqan oo dibadda jira oo investment ahaana guriga inaa u kireyno ayaa lacagti kirada deynta uga jarana. Maanta kambanita meekara saas male inuu guri ku siiyo, inuu kuu kireeyo, inuu haddana kirada lacagti deynkaaga jaro. Waa dareemaysaa arrinta inay inta badan Soomaalida samayn karaan. Saa darteed marka waxaan uga duwanahay kambaniyada kale inaan marka dadka caawino, dadka bulshada way isku dhex jiraan, dad waxaysi dada waxaysan, dadkiina qurbihi way ku daareen sidaa ogtahayba, waxay u hiloobeen inay soo dhex galaan culummada iyo masaajidada iyo dadkii meesha islaamku badaya. Soo marka hadday helaan kambani dad culumo ee maamulaya oo haddana deyn wax ku siinaya oo haddana wuxuu u ilaalinaya service management fiican u sameynaya oo haddana qofkii uu ku baraarujinaya sida ilmaha markii lala soo carar ay helaan ilmihii meel tarbiya fiican, masaajid, madaaris, xataa jimka 2 uga dhigna. Waa dareemaysaa dhismayaasha kale waxay sameeyaan 1 jim iyo 1 swimming pool, taasoo sabab noqon karta inay fitno ka timaado iyo inay ka timaado dunuub gabdhihii wiilasha haddii meel iskugu geeyo. Laakiin annaga waxaa u sameynay xataa madaaristii 6 qola u sameynay 3 gabdhaha iyo 3 wiilasha, jimki gabadha iyo jimki wiilka, swimming poolki gabadhii iyo swimming poolki wiilki. Maadaama dadka ay soo cararayaan ee imaanaya Afrika, ilmihiina ay la soo cararayaan, in haddana meesha u soo cararaya xawaal kale dhibaato kale kala kulmaan waa dhibkeeda. Soo ganacsi keliya wixii maho, laakiin wixiina waxaa ku jirta tarbiyo iyo waxqabad iyo naxariis iyo diin iyo maaragtay wanaagba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, maxaa qofka looga baahan yahay inuu la yimaado marka ugu horeysa? Kasoo qaad dad baa hadda barnaamijkan daawanaya, waxay rabaan inay ogaadaan kuus yar bay haystaan, meeqaa looga baahan yahay horumaris inay la yimaadaan? Bal arrimahan nooga yar warrayo. Cabdixaafid, qofka marka hore mar haddii kambanigu la soo xariiro ee qofkii siiyaan, macnaha qofka uu kambaniga la heshiiyo, qofka lacagta ugu hore u baxsana waa 30%, 30% ayuu dhiganayaa, taasoo total price-ka beeca ugu dambeeya guriga laga siiyo. Hadduu 2 qol iyo fadhi qaato, hadduu 3 qol iyo fadhi qaato, hadduu 4 qol iyo fadhi qaato, hadduu 5 qol iyo fadhi qaato, iyo hadduu qaato 4 qol iyo fadhi oo duplicates oo iskorsaar ah, ama hadduu qaato guri oo house ama file ah, qofka wuxuu bixinayaa 30%, lacagta kalena wuxuu ku bixinayaa muddo 4 sano ah. Tartiib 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 ayadoo aan la dareemin. 30% u dhigay, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Tan kale marka waa payment plan ama installment. Marka lacagtaas uu yaryareynayo, bilna wuu ku yaryareyn karaa, 2 biloodna wuu ku yaryareyn karaa. Taasoo marka sababayso inuu qofkii hadduu bilbil u awoodana bil u bixi karo, hadduu 2 bil u awoodana 2 bil ku bixi karo, hadduu 3 bilood ama 4 bilood u awoodana, macnaha qofkii wax pressure ma leh. 30% iska dhig, lacagta kale 4 sano haysataa, sida aad u awoodo u bixi iyo sida kuu fudud. Waaye, halkaa igu hay daawadayaal, saad maqlaysaanba guryahaanu ma aha guryo degdeg la isaga dhisay ama hadda aan la dhisinin ama bilowa ama dhul inta hadda la gaday ama beec loo raadinay maaha. Kambaniga ugu weyn weeye
haddii ahaan lahayd dhinaca sumcadda, haddii ahaan lahayd dhinaca suuqgeynta, haddii ahaan lahayd tayada guryaha ay soo bandhigeen, culimmada ugu waaweyn oo mas-uuliyiintan ay ka mid yihiin iyo kuwo kale oo fara badan oo caan oo si fiican u taqaanaan ayaana laf dhabar u ah. Haddii aad doonaysid inaad halkaas subax ay kasoo toostid, ama hooyada ay kasoo toosto, ama ubadkaagu ay kasoo toostaan guryaha sida casriga loo dhisay oo kuwa halkan anagu aan ku noolnahay waxba aan u ogeyn ayay shirkadu idiin diyaarisay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa midkiinaba inaan daqiiqad siiyo, maxaad isleedihiin bulshada Soomaaliyeed ee markaas daawanaysa afartii inaad u diri lahaydeen? Sheekh Cabdi, soo dhawaado marka hore. cabdixaafid oo maasha allah fursadan waxaan ugu faa'iideysanayaa. Waxaan leeyahay soomaali meel kasta adduunyada ka joogtaan, annaga shirkadda Minara waxaan nihaynaa guryo taya leh, si casri loo dhisay, design fiican leh, material fiican lagu sameeyey, kambani turkish ee dhisayaan, si fududna hanti ku yeelo, 30% iska bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi. waxaana ka dhisi doonaa mashaariicda meelo badan. Kenya hadda waa wadnaa, Jabuuti waan ka rabnaa, Soomaaliya waa ka rabnaa, wadamada kalena haddaan ka helo fursada waan ka wadnaa. Soo qof kastoo Soomaali waxaan ugu bishaareynaynaa kambaniga Minaare inay u hayaan guryo taya leh, si fudud hanti ku yeelo, ilmahaaga haddaa la timaad waxbarasho iyodiin ha ka helaan, guriga si fudud ku bixi, meel qabow qurux badan, intaba Minaare ugu imaan insha allah. aad iyo aad umahadsan tahay 100 kiiba 100. Sheekh Cabdiraqiib baan siiyey. Sheekh Cabdi, soo dhawow daqiiqad. Dadka Soomaaliyeed maxaa ku oran lahay? bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Latiifow, waad mahadsan tahay runtii. Waxa weeye waxaan dhihi lahaa anugu anoo sida sii dheeraynin, dadku adduunka waxaa la tabacdaa waxa ugu qaalisan waa ubad, bini'aadanka ubadka ugu qaalisan. Dadka hadda ugu badan ee qurba joogtana la soo xiiray, cilladda ugu weynay la soo carareenna waa ilmaha. annagoo midda ka duulayna oo og inaannu meel kasta oo dalkan aan joogni iyo dalalka kale baahiyadu ka jirto oo dhanba inaan mashaariic noocaasa ka samayno, baahidii adeega oo supermarketkii iyo tii masaajidkii iyo ilmihii madarisadii iyo meeshay ku ciyaari lahaayeen, baahiyaadkaasoo dhammaystiran, agabkaasoo dhammaystiran iyo guryahoodii baanu yaanu u haynaa. waxyaabaha hadda dadka fududaynta ka mida waxa weeye, tusaale ahaan, waxaa jirtay qof kasta managa ka mid ahoo guri naga gatay, hadda guri dhammaaday oo bishii lasoo dhaafay la furay. gurigiisu tartiib tartiib ayuu ta ugu bixinayay qof dumaray ahayd, ayaa markuu gurigii ka dhammaado lagu wareejiyey, waa loo kireeyey, taleefon bay soo dirto, waxay tiri gurigii kiradiisi intaad aruurisaan guri kale iigu qabta kan bilaa hadda socda. marka kiradii aniguna gurigay hadda kirada ka qaadanayso, weli lacag baan ku leenahay oo annagiiba welimaba ina dhammaynin. markaas waa bulshada waxaaga ka qaado, waxaaga u qaad weeye, waa un wax isku darsi bulshada Soomaaliyeed inaanu muxuu ahaay runtii aan soo dhaweyno. taasaan ugu baaqayaa bulshada insha allahu tacaala. wagaag dawdayaal, waxaan idin xaqiijinayaa insha allahu tacaala waad ogtihiin Brit Somali TV waxaanaan ku kalsoonayn soo baarinin, aanaan hubinin, abdiinima soo bandhiginin. kambanigan Minara wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale. culimmada ugu waaweyn Kenya ayaa lafdhabar u ah tayada guryaha ay soo bandhigayaan, iyo in furaha ayuu lagu siinayo ama lagu kireynayo ama adigu aad degaysid ood arkaysaan. gabadha hadda guriga iibsatay ood maqlayseen, laba guri ayay sidaa ku iibsatay, oo ah midna lacagteedii kiradaheeda uga soo baxda loo kireeyey baa u socota, mid kalena waa ku iibsatay, investment ayay gashatay. ubadka marka laga soo tago, dhul waa waxa ugu qaalisan ee investment la gashto. guryo dhisan si casriga loo dhisay ayaanu idiin soo bandhignay. waxaana jecelnaa insha allahu tacala nambarada shaashada ku yaalla kala xirtaan. waa u mahadcelinayaa Sheekh Liibaan iyo Sheekh Cabdiraqiib labadaba, iyo guud ahaan shirkadda Minaar, shaqaalaheeda kala duwan, iyo culimmaadiinka hogaaminaya. waxaa inoo ballana inaan halkaa ku yaacno. waa mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.